asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii horumarka iyo hanaqaadka ee jamhuuriyadda Jabuuti. barnaamijka hanaqaadka horumarku wuxuu yahay barnaamij ballaadhan oo aalaab ah maalinta jimcaha gelinka dambe aanu ku soo qaadano qormo iyadu ballaadhan oo ku saabsan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, waxaana aanu kaga warannaa halka uu taagan yahay iyo heerka uu marayo dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda tan iyo markii aanu qaadanay gumeysiga hadda aanu marayno heerkii ugu sarreeyey marka laga hadlo kobaca dhaqaalaha ee jamhuuriyadda Jabuuti. kobaca dhaqaalahaasi ayaa waxa uu isagu suurageliyey in la helo horumar bulsho dhaqaale, dad fara badanna ay ka faa'iidaystaan mashaariicda dalka ee ku aadan xagga ee horumarka jamhuuriyadda Jabuuti. qormada maanta aanu soo qaadanay ee barnaamijkeena hanaqaadka waxa ay tahay mid ku xog warrameysa maanta dalkeenu heerka uu taagan yahay shaqo abuurka iyo shaqo gelinta dhallinyarada jamhuuriyadda Jabuuti. kumanaan dhallinyaro ah oo iskugu jira lab iyo dhidigba waxa ay ka faa'iidaysteen mashaariic fara badan oo dalka ka socda oo iyagu horseeday ama dhaliyey in dalkeenna ay si ballaadhan loo helo fursado fara badan oo shaqo abuura, iyadoo sidoo kale xukuumaddu ay meel maraysay istaraatiijiyad iyo barnaamijyo fara badan oo ku aadan inay suurageliso shaqo abuur fara badan oo ay ka faa'iidaystaan dhallinyarada jamhuuriyadda Jabuuti. qormadeenna maantu waxay ku saabsan tahay dalka, mashaariicda faraha badan ee ka socda, iyo fursadaha faraha badan ee barbar taageen ee laga helay shaqo abuurka, iyadoo kumanaan reer Jabuutiyan ah shaqo abuur fara badani hadda ay ka faa'iidaysteen. qormadu waxay tahay mid uu soo diyaariyey xafiiska Grand Magazine ee TV-ga jamhuuriyadda Jabuuti, waana soo jeedintii wariye Mustafa Xasan. shirkadahaasina daawadayaal, qormada ka dambeeyey sidoo kale qormada hormaray waxay ahaayeen kuwa fideeyey barnaamijkani hanaqaadka horumarka ee hadda si toos ugala soconaysaan TV-ga qaran ee jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana sheenka labaad ee RTD. hanaqaadka horumarka waa barnaamij ballaadhan oo aanu kaga hadalno horosocodka jamhuuriyadda Jabuuti iyo maanta dalkeennu heerka uu taagan yahay xagga kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka waaxyaha kala duwan ee jamhuuriyadda Jabuuti. barnaamijka maanta ee hanaqaadka horumarka caawa waxaa igala qaybgalaya oo agteeda fadhiya oo si wanaagsan aan uga mahadnaqaya martiqaadkaanu fudanay sida uu nooga soo jawaabay waa Maxamed Ibraahim, oo isagu madax ka ah xafiiska NFIP oo iyadu ah xafiiska shaqagelinta dhallinyarada jamhuuriyadda Jabuuti oo qaabilsan, iyadu ah xafiis ka dhashay siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ku aadan shaqagelinta dhallinyarada. xafiis loo maro ayuu madaxweyne geel u sameeyey sanadkii 2007. xafiiskana waxa uu yahay mid ay ku shaqulleh in dhallinyarada iyo sidoo kale shirkadaha iyaku ay doonaya in dhallinyaro ay shaqo geeyaan halka ay ku kulmaan, waxaana u maaraya xafiisku haddii aan halmaamayn suuqa shaqo ee jamhuuriyadda Jabuuti ee sida magaciisa ku dhigan. Maxamed Ibraahim, waxaa sidoo kale adigu aad xafiiskaas u qaabilsan tahay waaxda shaqagelinta oo madaxa ka tahay dalka, waxaa ka socda mashaariic fara badan oo ku aadan xagga horumarka ee kaabayaasha dhaqaale, marsooyinkii ayaa jira marsooyin fara badan ee dhabiyo xadiidkii, shaqooyin fara badan oo maalgashiya ayaa dalka ka soconaya, bal hadda xafiiska aad madaxa ka tahay waxa uu yahay xafiiskii shaqagelinta, bal guud ahaan si guud inooga waran maxaa ay tahay siyaasadda shaqagelinta jamhuuriyadda Jabuuti iyo xafiiskaagani? Xafiiskayga horta marka ugu horeysa dhalinyar qofkii shaqadoon la diray, dhalinyarta shaqadoonka waa meel ay yimaadeen oo iska diwaangeliyeen in si aanu shaqahad buuxi soo baxa maxaayade aanu uga wargelino udaysno shaqo ka raadiyo shaqo. midda kale in maxaayade dhalinyarta shaqadoonka in intooda badan waxaa jirta in badan oo aan diyaar u ahayn inay hadda hawlgalaan, in iyadoo shirkaduhu badiyaa ka soo cabanayaan inaanay maaragta ka jawaabi karin shaqada maaragtay ay doonayaan. marka waxaan sameynaa in dhalinyarta waxaanu geynaa stash baanu geynaa shirkadaha, nin walba wixii soo bartay shirkad ka shaqaysa in muddu la shaqeeya, muddadaas waxay ka koobantay hadba qofku da isagu si u dalbado isaga garanaya wixii ka dhibana bil ilaa 6 bilood. inta badan in waxay qaataan dhalinyartu 3 bilood 4 bilood inay kasoo shaqeeyaan shirkadaadi tababar aan u geyno fadhiisto shaqadiisii gacanta ku qabtade laftaheed, in waxna ka bartada dadkaa shaqeynaya ee shaqada ugu horreeyay iyagu garanaya maratay habkii loo shaqeynayay iyo maxaayaday waxyaabaha laga sugayo. hadda waa fahanay waxaad sheegtay dhalinyarada sii shaqada loo geyn lahaa loogu toosin lahaa in ay ka qayb qaataan nasiibkooga xagga shaqada iyo fursadaha shaqeed ee ka jira jamhuuriyadda Jabuuti. xafiiskan NFIP imiso
qof oo reer Jabuutiya ayaa hadda u diiwaan gashan oo ay ku ogtahay xafiisyada dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay oo qoran tira ahaan bari noo sheeg tira ahaan maanta imisa la gaarayaa shaqaalaha wadanka oo dhan waayo anafid ayaa ku shaqalay iminka guud ahaan for example xafiiskayga waxaa ku qoran baasdadooniigiisa ku jira ilaa 60 kulan oo maleya ilaa 60 kulan maxay day guud ahaan ka qoran oo isu diiwaan geliyay diiwaanadaasa inkastoo maxay day iminka aanu dib u habeynayno wixii ka baxay shaqo helay waxaad hadii jeer maratay waxaad sheegaysaa intaan shaqo helin ba markaas intan ka diiwaan gashan day isu diiwaan gelisay shaqo raadiska markaa waxaa jirtay in hadii jeer inba ka baxsan loo soo gelisay magaran sahay waxaan rugmanayay weyn isla socda in adigu imka intaas aanu maxay day markii gudambisay aanu sananayd gelintaa tabasan ka soo qaadan haddan guud ahaan shaqada ka hadlay sanadadii gudambisay waxa laga yaabaa shaqada in ka soo qaado 2000 ilaa iyo marta waxa laga yaabaa maxayday shaqaalaha maxayday dalka shaqeeya inuu islaba laabay in waxaan ka soo qaadnay in meelaha dhowr isto kumahad maxayday 2000 shaqaalaha maartay gebi ahaan ka shaqeeya dalka dowladda bibligaba iminka waxa laga yaabaa iminka maxayday dadka dalka shaqeeya waxa ku dhowin 60 wixii 10,000 wixii maaragtay shaqaalaha rasmiya ee ka qoran senesista ya ka diiwaan gashan ya marka waad aragtaa hadda inay islaba laabtay 2000 ilaa 2017kii taasna waxa uu calam shaarciga hoomay dalka socda oo kor u qaaday maxayday in shaqadii in shaqadu badato waxaa ka mid ah mashruucyadan badan ee dalka socda dhismuu ka mid yahay maxayday transportku ka mid yahay maxayday war isgaarsiintu ka mid tahay maxayday waxyaaba kamid yihiin de waad aragtaa dalka uu marayaayo in sanadkii ilaahay soo gudubo ayaa soo kordhay inkastoo aanu ku magacaabin de shirkadaha yarare faraha badane dadku iskood yagu iskaga samaysteen ya oo iminka haddii in beri hore waxay ahayd ilaa 2000 wax diiwaan gashan iminka wax diiwaan gashan aanu malaynayaa waa ku dhow 4,000 maxayday maxayday dalka marka in waad aragtaa de intay salaba laabtay in waxa kaloo jira maxayday shaqooyin kale oo iyagu ah dee shaqooyinkan rasmiga ahayna ka diiwaan gashan senesista oo abuurmay oo dalka jira waa qodob taasi muhiim oo loosoo noqonayno bal dadweynaha waxaan u sheegaynaa ee barnaamijka harqaadka ee horumarka TV-ga qaran ee jamhuuriyadda Jabuuti in khadka telefoonka ay kula soo xiriiri karayaan gaar ahaan lambarka aad shaashada ku arki doontaan lambarkaas wuxuu yahay ka loogu talagalay in cid walba oo fikir iyo talo iyo su-aal qabta oo ku rajo weyn inay kasoo qayb gasho barnaamijka hanaqaadka horumarka ee TV-ga qaran ee jamhuuriyadda Jabuuti inay kasoo qayb qaataan su-aalahana waa ay furan yihiin maxamed ibraahim waxa uu yahay madaxa xafiiska shaqagelinta dhalinyarada jamhuuriyadda Jabuuti diyaar buu u yahay inuu ka jawaabo wixii su-aala ee ay qabaan cid walba oo shaqa raadiso oo jamhuuriyadda Jabuuti iyo guud ahaan dadweynaha reer Jabuuti su-aalaha ay qabaan iyo talaga tusaaleed sidoo kale barta aanu ku leenahay internetka waa rtd.dg waxaad noo soo dhigi kartid halkaana wixii talo iyo tusaale iyo fikir ku saabsan mowduuca maanta aanu soo qaadanay ee ka aadan amba ku saabsan shaqagelinta jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadaalka xukuumadda ee ku aadan horumarinta waaxda shaqagelinta ee jamhuuriyadda Jabuuti hanaqaadka horumarku waa barnaamijkaasi u taagan in aanu kaga xog warano mashaariicda dalka waanu soo noqonaynaa maxamed ibraahim inta telefoonku ay dadku ay soo galayaan oo ay ka soo dhiibanayaan su-aalo waxay qabaan maxamed ibraahim hadda waxaad ka hadashay tiro ahaan ayaad sheegtay sanadkan 2017 ilaa sanadkii 2000 marka laga hadlo in shaqaalaha dowladdu si aada labalaaban jeer ay islaba laabeen oo hadda ay gaadhayaan ilaa 60,000 oo qof in shaqaalaha dowladdu ay kor u dhaafaan gaar ahaan kuwa hay-adaha dowladda iyo kuwa sida privateka u shaqeeya oo aan ku jirin ciidanka qalabka sida taasi kuma jira ayaa tiray haddaba su-aashu waxa ay tahay tira intaa leeg oo shaqaalaha ayaa jira marka shaqaaluhu markay xafiiskiina yimaadaan waayo dadka shaqa raadiska aanu ku hadlaynaa sidee baa loo soo dhaweeyaa sidee baa loo gacan qabtaa maxaa la weydiiyaa waayo idinkii waxaad madax xafiiskaa wuxuu madax ka yahay shirkadihii shaqaha dadka shaqaalaha doonayay iyo sidoo kale dhalinyaradii suuqa shaqo fadhiday labadaasi dhinac sidee baa laisugu soo dhaweeyaa war warbixin guud inaga sii in qofkii shaqadooni markuu noo yimaado xafiiskayga waan soo dhaweynaa waxaan la weydiinaa inuu soo qaato waraaqiisa inuu wadan yahay waraaqiisa dalka inuu shahaadooyin wuxuu haysto farsamo wuxuu yaqaano in hadduu soo shaqeeyey qofku hore u soo shaqeeyey uu experience leeyahay in
dabeeto maxay ahday baasdi doonigeygan gelina marka hadba shirkadu waxay soo weydiistaan iyo waxaan eegnaa wixii aanu hayno shaqaale shirkadu waxay soo weydiistay kasoo qaad dadka shaqeeya hudheerada waaweyn oo dee ma faallisay dadka hudheerada waaweyn ka shaqeeyan doonaynaa luqadda ku hadla shaqada noocaasa qabta marka waxaan ka eegnaa wixii aanu ku shaqaalahayna horey soo dawangeliyey dalabkaasi yimiday dadka jawaabaya dalabkaasi yimiday markaasaan u dirnaa marka qof uma diranta kasoo qaadi maqdis qof doonayaan anagu waxaanu dirnaa ilaa 12 qof amba 10 qof si ayagu uga xushaan qofkii ku habboonaa waayo inta dadku iska hadal badan yihiin oo inta badan maxay ahday anaga waa laga rabiyasan maasaas waxa maaragta anagu ciidanka rabna ma jirto waanu gudbinaa ciddii ka jawaabaysay maxay ahday dalabkaan aan soo dalbaday dabeed qofka isagii doonaya shaqaalaha isagu laftiisu qaata cidi ku haboon shaqada qaban lahayd marka shirkadii waxay samaysaa tartan ayay samaysaa oo tartan bay samaysaa xuladiyada ku shaqaleen haddii aynu soo xulo annaka markaa u xulo labada way dhacdaa inuu yidhaho ii soo dira dad dadkii u dirno isagu xusho iyo in annaku u xulno dadkii ku haboona markaan aragno maxaa yeeday waxyaabaha uu doonayo qofkaasi inuu qabto haddaba dalka markaanu ka hadalno mashaariic fara badan ee ayaa ka jira oo iyakuwa aad u waaweyn oo shaqaalo fara badan oo kumanaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan xagga shaqa abuurka dhinacyada ugu badan ee dhallinyaro ee ku saabsan xagga waxbarashadooda celinta diblomka ay sitaan nuvoga ay taageen horta waxaa jirta imika sanadada dambe waxaanu aragnay ukaadi garaal noqo maxamed ibrahim hadda waxaan qabaa in mawduuc qof ayaa telefoonka soo galay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu habeen wanaagsan magacaaga iyo halkaa ka su-aalaysid waxaan magacayga waxaa la yidhaha xasan cumar hay xasan cumar waxaan doonayay directorka maanta lasoo abiitayy shoga inaan weydiiyo horta barnaamijka xasan cumar adigoo iga raaliya halkaad ka soo hadlaysid inayaan staashkii laakiinse meesha markaad degtid xasan cumar horta maadi fahantay yaalkaad ii joog halkaad ka soo hadlaysid sheeg kadibna mawduuca maad la socotaa waxaan kasoo hadlayaa bikadus baan kasoo hadlayaa mawduuca ma la socota haddaba waan la socda waan daawanayaa waan daawanayaa hay su-aasha haysid haddaba soo daa waxaan doonayay stash markaad degtid for example aad degtid meeshii stash degtid uu directorka ku saaxiib qaadatid hay directorku ku saaxeed qaadatid ee la tegti meeshii ay kugu soo qayfulinayaan waxay ku odhanayaan anagu kuma helayno amba kuma noqonayso dib baad ugu soo noqonaysaa waa halkabay howlka naga haysataa iyagoo qolada abriigana iyo kanubolisonska qaatay problemku halkaba ka imanaya welibana dee koonkuuradiina ma badno a lagu mari lahaa amba meritokrasi ay noqon lahadeed lagu heli lahaa maad aragtay balaaskaad doonaysay ma jiro staashka inuu nagu adigayo marka adaa kasoo baxdayda warqadii soo qaadatid ee lagu soo sameeyay birodisho marki waad la soo soconaysaa halkay kale markaad la tegtid staashkii ma helaysid marka halkaabay howl ka haysataa markaa isleeyihiin acor amba ay conventions leeyihiin ay isla shaqaynayaan halkaa inuu noo yar cadeeyan doonaya directorka maxaa dee la samayn karaya maxaa goonyada la samayn karaya ee laga heshiin karaya ee qofkii mar halkiis laga helay uu helay wixii uu doonayay waan ognahay inuu staashku uu ku faasiliteynayo halkii bratiga ku faasiliteynayo aad marshe dmploy inaad gelisid marshe disabaya halkaas sidee madarka la buuxin lahaa staashkii iyo staajeerkii iyo laisugu xiri lahaa ombloyihii halkaa inuu directorka nagu yar buuxinaa doonaya si aad ayaad umaadsan tahay si fiican ayaad u hadashay waxaan ujeedaa waa xagga staashka tobabar in dhallinyaradu ay hesho ka hor intay shaqadii la gelin su-aasha waadila qabta maadila fahantay su-aashu waa fahmay su-aashu weydiini waxa weyaan in hortay dhallinyaradii imika kasoo qaad inta badan waxay doonayaan shirkadaha waaweyn in staash ku sameeyaan shirkadihii waaweynaana waxaa jirta in maxaa yeday aanu dad u dirno staasheer horeba ugu horreeyey ama in waxaa jira in maxaa yeday jaamacadda iyana staasheer dirta oo ardayda qaabisha waxaa jirta iyana maxaa yeday in lise tekniga oo staasheer geeya haba ahaato intaasoo dhan waxa weyan qofkii markaa marka tiraahid war staash waxaan ku dirnaa shirkada hebla wuxuu leyay taas wayartay shirkadaas iga daayo halkaa ii dir anigu aan doonayo de halkaa haddii staashaer hore ay hayso ma qaabil karayso midda kale waxaa jira shirkada yaryar oo iyaguna aan lahayn qof qofkii soo dhoweeya
sadir qof de aqoon le guud oo aan kaadriyo qofkii maaragtay hawshii uu sameyn lahaa uu tilmaamo oo garab jooga oo ka caawiya. Marka way jirtaa dad soo noqnoqoshaas, laakiin waxay ku jirtaa laftigeeda tababarka shaqo doolka, sababtoo ah qofkii de maaha inaad adigu wax usoo heshid gacanta ataad waa kale hoo, waa inuu qofkii dadaalo uu isagii magaaladii maxayda meeshii taga shaqadii tago, qofkii qaablo maxayda la sheekaysto. marka waxaan usheegnaa sidu maxaydee sidaa deedija markuu meeshay tago si isku presentayn laha isagii isu sheegilaha oran lahaa hebel baan lahay waxay soo dirtay maxaydee halkaasan ka socdaa laantaasan ka socdaa hay-adda shaqadoonka in waxay tidhi halkaa bal stash ka soo eeg in kuuriyeg baan diinsida waa kan inta badan in maxaydee iyagoon qofkii aan lagu qornay director de resource imanki aan lagu qornay warkadda qofka aanay is arkin iyo sekretaree kasoo noqdaa sekretaret ama ma joogo ama shir ma ku jira markaa qofkii kugu soo noqonaya u koolnaya meesha waa lii jiiday oo stash ma jira layidhi hadda ma u gaadhin ma maragta qofkii halkaa su-aal ay ka timiday markaad xafiiska joogtiin aad shaqaynaysaan gaar ahaana warqadda shomeelka la sameynayo dhallinyarada aad soo dhaweynaysaan bal maalintu maalintii eeba uu soo geliyo imise dhallinyara ayaa la timaado oo laysoo booqato oo niga weyn rabaysata wixii shaqo jira suuqa maanta waayo suuqii shaqogelintii idinka ayaa garsoore ka ah shirkadii shaqada haysay iyo dadkii shaqadoonkiba idinkaas soo dhaweynaya dhallinyarada maanta intay leegihiin dhallinyarada maanta loo timaado xafiisada loogu timaado haddana ka hadlo xafiiska maaratay shaqada anafibt iyo aan isku daro shaqa xafiiska kale maxaydee in maxaydee stashka ciyaalka geeyaba dee tababarka waxay noqonaysaa ilaa iyo in maxaydee aad wax ku dhudho 200 maalintii yaa lasoo mara in markaa dee waad arkta dee in dadka ka shaqeeyana waa dad aada kooban oo manihin weyn oo dad badan inkastoo inka maaratay dowladdu ay xiliis ka saartay oo doonayso inay aad u ballaadhiso serviceka anafibka marka in qof iyo laba amba dee imika kasoo qaad haddaan saaka dirayba 100 qof ooan tababar u diray oo laygu soo celiyo 10 qof oo lagaa qaaday dee waad aragtaa hawsha markaa inay positif tahay runtii kale lagaa qaaday in xagga shaqa waxaa ka adag qaybta kale maxaydee shaqa qorka qofkii si shaqo loo geli lataaba labada ka adag ee labada tan tababarku si fiican xoogba si fiican looma socota shirkadaha dalkuna waa lagu garab galeen oo maaragtay wayna garab taagayin hadday ahaato shirkadaha waaweyn oo sanadkiiba marmar isku yeelnaan u sameynaa maxaydee in shir guud ahaan waxaa jirta kii ugu dambeeyey dhalinyartii oo maaragtay shirkadu iskaga hor yimaadeen waxaan filayaa in madaxweynaha dalku ma joogay ya markaa dee in sanadkan waxaan ku jiri jirnaa inaan xaflad sameyno sidoo kale oo iska horkeenno maaratay dhalinyarta iyo imika laftigeeda maaragtay ugu dambeyn waxaa jira broje uu finansaynayo bulidku oo ku saabsan shaqa loo geyn lah brojegaasuu finansaynayo guvernement japonegu waxaa nagula jira bulidka waxaa nagula jira maxaaday chambre de commerceka iyo anakan ka koobanay waxaan ilaa imika geynay 240 dhallinyara ayaan shirkadaha geynay muddo 6 bilood ah ka tababaran doona muddada 6 bilood waxaan siinaa lacag mushahar baan siinaa muddada 6 bilood 6 bilood kadibna waxaan jecel lahay shirkadahaas inay naga qaadaan markaa lusigu horeeya ahaa 140 arday aday 6 bilood dhamaystay 6 bilood waan shaqo siinaynay imika in tiradii ugu dambeeya nukaa ilaa 9 waa la qaatay shaqadii waa la qoray halkaa su-aal ayaan ka qabaa marka shaqada la qoraya dhallinyarada heer jabuuti waayo xafiiskiina ayaa shaqada ku shaqalay shaqagorkii qoorkii shaqagelintii dhallinyarada sinaanta shaqagelinta dhallinyarada ee nooga waran dalkeena dhallinyaro fara badan xafiiskiina gaaraan xafiiska anafib ee shaqagelinta u qaabilsan waxaa dhaleeceyn iyo eedeemo kala duwan looga soo jeediyaan sinaanta shaqa qorka haddii noqoto xaggii lab iyo dhidigii haddii ay noqoto ee joonkii iyo sidoo kale xaggii nuuvoogii loogu talagalay in shaqadii qofka loo qoro gaar ahaana sida loo kala mudan yahay iyo sidii meereedka ee xeerku dhigaya horta maxaada gurigay uma sameeyo ma kala socno dadka uma kala socno maxaada heerka tacliinadu uu qofku leeyahay uma kala soconona maxaydmauma kala soconona waxa weyaan in qofkii shaqadii ka jawaabi kara qofkii ninkii dee shirkad le wuxuu doonaya isagu qof hawshii u qabto uga jawaabade marka in taas ta kale waxaa jirta maaratay dadka inta badan anaku waxaan u kala soconaynaa maan jirin bade si wixii nala soo weydiisto masinaku imika haduu ninka kusoo weydiisto waraan waxaan rabaa maxaayadee nin wax dhis yaqaano oo dhismaha dee uma diraysa mid karaan laakiin karaaniga hadaa diri weydi waxa uu kuyihahdo aniga shaqadii leema dirin waxaad meesha qabtamaho suurtagala
markaa lagu qofka waxaan ku xiran lahaa lagu qofkii dalabka sameeyay shaqo dunida ee dadku soo dalbaday dadku soo dalbadaan lagu qorno lagu sheegayaa hay hay maxamed ibraahim ha wixii dalabka ka keenay dir wixii u baahan yahay loo diraa waad maasatay maxamed ibraahim hadda waxaan qaadanayaa telefoon khadka telefoonka habeen wanaagsan baan wada ay hadda qaadanayaa khadka telefoonka habeen wanaagsan habeen wanaagsan salaam aleykum aleykum salaam wa barakaat barnaamijka aan qaadka horo marka ku soo dhawow xageed ka soo hadlaysaa magacaaga ku bilaabayna waan dhawahay waxaan ka soo hadlayaa hodan ayaan baa la yidhaahdaa waxaan ka mid ahay dhigti halkaa dhigeenay buuseega dhigatay marka aan waxba aan buuseegii horay aan u weyno waxaa dhacday inaan shirkada isku fuurno aan nana ogeyn oon halkaa ka shaqayno amaan nana lahayn kaarsaamiyo amba intaa tiranahayna nama ogo waayo qofka shubuusiyaan yahay uu shaqo tago wuxuu ku leeyahay xaq qofkuna xaq buu ku leeyahay waxaan dadka dad badan oo la ogeyn baa jirto oo shirkadaha u shaqeeyo sida ashraakida turkida oo kale amba wix imika jadiida mooyaane wixii hore oo dhan waxaa jira aanan la ogeyn aanan lahayn karaasiyaamiyo aanan lahayn xaq dowladeed aanamsiin oon saaleenta iska qaadano waxaan jecelahay shirkad kasta oo ajaaniba oo waddanka soo gasho inaan la ogaado waxa reer jabuuti ee ka shaqaynayo siduu uu taktar u yeesho amba dalka xaquu ku lahaa oo ku booyo ayaan jecelnaa anagu reer jabuuti haddaanahay markaan shaqo hore u weyno shirkad kasta oo iska tima waan iska galnaa anagoona na ogeyn markaas animo dhibaatadaasaa jirto maanta haddii alxaasigana noo diido kuma dacwin karno waynanaga dhoofaan qaar badan oo dhoofay baa jirto waxaan jeclahay halkaa sheefka fadhiyo inuu ogaado shirkada wixii dad ka shaqeeyo inay dawaangelisan yihiin iyo inay iska shaqaystaanu waayo dalka haddaan nahay waxaan jecelaa anu dalkayaga inuu dalkayagana wax galo qofkii wadanigiina xaqiisii loo ogaado ayaan jeclaa intaasaan weydiinaa asalaamu calaykum waad mahadsan tahay si wanaagsan ay uga qayb gashay barnaamijka waayo xukuumadda oo madaxa ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa go-an in la daryeelo xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha jamhuuriyadda jabuuti wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulkana waxa ay tahay wasaarad u taagan in ay daryeesho guud ahaan shaqaalaha reer jabuuti haddii uu yahay mid u shaqeeya xafiisyada dowladda iyo xafiisyada sida gaarka loo leeyahay hadda gabadhan waxay ka hadashay oo ay sheegtay in shirkadaha qaar ayba idiin soo gudbin shaqaalaha markay qoranayaan oo xafiiska nfib ee ku shaqalay shaqogelinta dhalinyarada ayna soo marin oo shaqaalaha ay qortaan kadibna shaqaalaha ay cidla dhigaan hadalkaygu intaas ayuu badnaa maxaa jawaab oo ka qabtaa adiga ayaa nfib ka mida mas-uuliyiinteeda waxaan dee horta hawshan waxay khusaysaa maaratay qoladan maxaadee shirkadaha soo kor meerta in hase yeeshee maaragtay maxaadee shirkadii dalka soo degta in qasab bay ku tahay inay maaratay wixii shaqaale ay qortaan inay senesesta qoraan inay annaka noo soo diraan tirakuubkooda in qasab bay ku tahay inay wasaaradda shaqaalaha usoo diraan tirakuubkooda way ku qasbayin in ma filayade markaa dee shirkadda iyadu tuugo wax ku wada mooyaane ma filayo maaratay inay inta badan qariyaan tuugokalmada tuugo ee ka dhawaajisay hadda shirkadda xeerkaasi u hogaansami weyda ee idinka shaqaalihii ay qoratay iniisoo gudbin weyda xafiiskii shaqogelinta dalka ku shaqal ahayd shaqaalaha inay ogaato ahayd haddii soo gaarsiin weydo maxaa xeerka uu dhigaya in laga qabto gaar ahaan xafiiskiina shaqogelinta ee ah in lasoo diro shaqaalihii shirkadda ay qorato xafiiskayga shaqogelinta mamarbu dee control sameeya waxaas raaca senesesta maxaad anifibka iyo inspection travaiga saddexaasa in israaco marmar oo control soo sameeya shirkadaha dalka way badan yihin shirkadiina hadii jeerde lama dulduli karo maalin walba lama odhan karo waa lain controlaynaya waada filawana shaqadiiba waad iyaad kara bishaysaa ma garanaysaa markaa in dhowrkii boodba mar dee in lasoo maro dee way dhacdaa maaragtay shirkadada dad qariya oo maaragtay aan adduunku dhan bay ka dhacdaa dal walbay ka dhacdaa maxaayaday in shaqaalaha hadii jeer aan sharciyaysnayn uu jiro ma garanaysaa laakiin hadday jirtana way yeeriyeen laakiinse in had iyo jeer dowladdu waxay ku dadaashaa iyo wasaaradeeduba sidii aanu maaragtay dadka baalin lahayn midda kale inta badan waxaa jira dadku iyagunaana sheeginba dadka laftigoodii qofka shaquu helay shaqadii tuuguu ku helayba kasoo qaad oolsoo xitaa aan la siin bitan saleer isagoon xitaa maxaa dhe kontraal saxiixin ayuu shaqeeya hadhowtale marka la eriyo ku odhanaya waa lasoo eriyey dee ha lasoo eriyey ede waxaa leeday waayede maxaad ku shaqaynaysay a wixii cadeynin ay u shaqaynaysay
ما وحي بقفكي ما هي مرك ولا بقف مسحه هاي وانا طبعا شقدي قليل مو اورن وردي هذا شقي يكون الكونتراس من الشرعيه دي دب هاي هذا لما كان قالي يسوق كو جيره بقى ومو ما حفيز كم مره رصاص وانا بلا صاحه كو قالي ما حد وما سنت هاي محمد ابراهيم ومدح حفيز كان شغال قال انت وكالته انا فيب جمهوريه جيبوتي مرمر كان دا وديال انت لو سو بيريسا غارحان برنامج كان قاد كو هرمكا وحان كو هكلينا qormada maanta aanu soo qaadanay oo idoo ka warameysa dadalada kala duwan ee dalka ay ku aadan xagga shaqo abuurka idoo kumanaan dhalinyaro heer Jabuuti ay ka faa'iideen mashaariic dalka socda ee xagga horumarka oo shaqo fara badan iyo shaqo gelin fara badan halkaas ay ka soo baxeen daawadayaal qormada la socod wanaagsan kadib ayaan isku soo laamayna qormada waxa ay noo soo jeedinaya wariye Mustafa Xasan waana soo diyaarintii xafiiska Garo Magazine ee TV ga qarnay jib daawadayaal waxaan bartamaha ugu jirnaa wariye barnaamijkeena balaaran ee hanaqaad horumarka barnaamijka maanta waxaanu ku soo qaadanay iyadoo qormada balaaran ee aanu ugu xig warameyno horumarka dalka gaar ahaan xagga shaqo abuurka iyo shaqo gelinta dhalinyarada jamhuuriyadda Djibouti iyadoo dalka ay ka soconayaan mashaariic fara badan oo ku aadan xagga horumarka kuwaas uu dhaliyay shaqo abuur fara badan hadii noqoto magaalada jamhuuriyadda Djibouti iyo sidoo kale gobolada dalka gudiisa oo intuba dhaliyay amba sameeyay shaqo abuur fara badan agteeda waxa fadhiya oo aan uga mahadnaqay mar kale sida wanaagsan ee barnaamijkeena uu nagala qayb qaadanaya maanta maxamed ibraahim oo madax ka ah xafiiska ee Djibouti ee NFIP ee lagu magacaabo oo isagu xafiiska uu qaabilsan dalkan shaqo gelinta dhalinyarada jamhuuriyadda Djibouti iyo wixii shaqo raadisa ee jamhuuriyadda Djibouti ee maxamed ibraahim su'aalo fara badan way jireen dadna way ka soo hadleen qormada maanta iyo mowduuca maanta aanu soo qaadanay xagga shaqo abuurka ee xafiiska NFIP gaar ahaan oo simaada wasaaradda shaqada iyo dib u habaynta maamulka waxa uu partner amba iskaashi u leeyahay hay'ado dalka ah oo ay ku sida gaarka loo leeyahay private ka iyo kuwa dawladda ee public ka hadaba hay'adahaasi iskaashiga aad la leedihiin maxaa u yahay dhinacyada ka hawlgashaana marka aad wada shaqeyn leedihiin iskaash goorta dibar uu raasaa wuxuu ku sabsan yahay ba in hay'adaysi loogu la shaqalaha ku haboon shirkadahaas hay in marka uu nisoo weydistaan in tii weydiisiga aan ka hadalno bilowgi anagu marka in waxaan loo shaqaalahay noo deewa nu gudbinaa waxaan shaqaalahay Xasan weyna taswata ta kale waxaan leenahay maxayday waxaan naga caawiyay xagga maartay tobarka dhalinyarada waadina oo markaan geyno ha in taaso markay dhalintaas tobartan waxay keenaysaa in isfahamaan in maxayday shirkadii iyo qofkii isku soo dhawaasho labadaba qofkii ku toobaranay marka inta badan waxay fiisaba in qofkii shaqada ay qortaba waayo qof aad garanaysid oo taqaanid oo aragtay suu shaqaynayay suu hawlgelay iyo qof aan aqoon isku duma hay marka in uu dib yaraysa marka shaqa abuurka shaqadaas aan ka hayo ma kuwa magaalada madaxda ma la shaqeysiin mise waa dalka oo dhan ma gobolada ka gudisa in dalka oo la shaqeynaa laakiin bad yahay gobolada dalka gudisa maxaa idiga qorsheysan oo la shaqeyntiin waa taalka in maxayday in imika waxa jirta in sanadkii hore yaa maxayday antu ay ka furatay ani fiibku maxayday in fashionada marka in biroyda halkaan dhignay shaqadiigu horeysan la qabto waxeed soo duwan geliya shirkadaha yaala deegaanka maartay gobolka kasta gobolka kasta in hawshiina way ku jiraan way dhameeyeen in imika maxayday waxa heedan iyo asidiga yaa maxayday laga caawisay xaqii marka si ma talalkii wixii ka inta badan la ka sameeyay wasaaradda maareynta shaqada iyo maxaydi ajax fiiski iyo maxaydi dadkii shaqeynayay waxa soo noqday maalgashi yarso waxa kale oo maxaydi ahad marka isku xulki in maarte maxaydi materialkii maxaydi lagu shaqeynayay iyo maxaydi isku xulki iyo iyaga si baas kale soo wada yaro in USD-ga iyo maxaydi oo halka USD-ga naga caawisay mid kale shaqada dalka waxay naga kale maxayday wadajir si wadajir maartay aan uga si loo xalo barilaha waxa jirtay marka mashruucyada ugu dambeeyay budka aan ku sheegay hadda tolaba aan ku sheegay budka shabada commerce-ka iyo maxayday annaka in si wadajir maartay shirkadaha anagu ka jawaabayna shirkadaha oo badiyaa waxay dhaadeen dadkan loo keentiin ma aha dadkii imi waa hawl gali kara marka waxaan leeyahay
warwaa kaas inta qofkan ku keenay taas taa isla tahay waxa ay toobarkii shaqada qofkii toobar la soo kadibna toobarka ku garabtay shirkadii ee shaqada dhowr shirkadaasi ee qofkii toobarka ay siisay ee adigu ka garab gashay inay shaqada si toos ah u galiso taa waa isla tahay on tirada gobolada ku guusan waa faahfaahin hadda intaanu iimeen ee mowduuca isagoo balaaran ee ku aadan xagga xaliglaha iyo xafiiskiina sida uu u tartay iyo sida uu shaqaysiin waayo isagoo shaqadii ayuu ka mid yahay waxa jira jamhuuriyadda Djibouti dad fara badan oo shaqeeya oo nolol maalmeedka ugu ka hela iyagoo si gaar ah u shaqaysanaya balse marka aad tiraahdo ma shaqaysaa wuxuu ku leeyahay anigu ma shaqeeyo waxa uu haystaan shaqada uu ka shaqeeyo markuu shaqaale dowladeed qofku yahay inuu yahay shaqaale isagoo dad u shaqeeya laakiin markuu isku u shaqaysanayo kale inuu shaqaalayo dadkaasi sidoo u dhaqantay hadaba dadkaasi wallahi dowladdu laftigeeda mushaakil ba ka haysta sababtoo ah waa iminka waxa loo fidiyay maxay ahayday barnaamij wanaagsan waxa la yiri dadkaas war si hadhow tal aad dambaad u yeelatiin oo tretret iyo xushiin sanasasa soo qora iminka ninkii gaadhi weyn buu leeyahay ciidda gura uu shaqeynaya uu gaboobay tindan la xukuma waa shaqaystan cunu weyaan ilaa tirad ma bixina isma duwan kara isaga xaaskiisii caruurtiisi ma duwan karo laakiin haddu qofki sanasta se soo qoro oo intii radda bixiyee lagu lahaa waa caymiskii ha caymiskii dee isagiina faa'iido ka helaya oo ratirad yeelan karaa reerkiisii dawey ka helayaan wadi arkeen de maaragtay sidaxiin markaa dadka badiyoodu oo boqolkiiba todobaatan waxaa ka shaqeeya maaragtay dee howlahan gaarka loo leeyahay kama duwan gashano shaqaale ma qoranta sector anfarmeelkawaa darawalkadukaanlihii waxaa dadkaasoo dhan boqolkiiba todobaatan shaqaala weyaan mufti haddana ma duwan gashana midda kale waxa wataa wuxuu ku oranaya warma shaqeeya ku oranaya nin dee aqalada wxuyarsan sameeyaa ma haysta taas de ina shaqatu ninkaas waxaa laga yaabaa inuu ka lacag badan yahay kan dowladu shaqeeya hadaba dadka noocaas oo kaleha idinku maxaa idinku qorshaysan inaad ku garab gashaan ama lagu taageero sidii wacyigelin loogu samayn lahaa sidii ay isku quuli lahayn caymiska caafimaadkan sidii ay shaqadoodu u noqon lahayd mid ay hadhow tole mustaqbal ay ku helaan horta taas way jirtaa maaragtay dalalka africa oo dhan waxaa lagu jiraa sidii sekteerka dadka saas oo kale ah sidii nidaam loogu sameyn lahaa isu gelayaan shaqaalaha nidaamsan marka waxaa jiray mashruuc laga bilaabay Djibouti beri dhexdeeda oo ahaa horta sektorkan transportka basaska waad ogeeda waxa loo sameeyay maxaaday sandika iyo shirkado transport ku qaabilsan ilaa hadda haddana de waa lagu jiraa mugti waxaa ka mid ah oo debig ay ka mid ahayd inay maaragtay sidaka loo normalizayn lahaa shaqaalo normaal ay u noqon lahayn qaarde wallahi waabay de adagtay sidii loo normalizayn lahaa islaantee de suuqa la fadhiista baradha yare tamaad yar taa de sidii loo normalizayn lahaa waa arintaa dhib kale de mugti laakiinse waxaa jira de kasoo dejiyo kale imika ninka bulshari weyn leede waxaa ku ibiya islaanteer kasoo ibiya isagu waxaad in umua haddaba ninka macdaar fiican oo weyn le oo dhowr iyo toban qof ay u shaqeynayaan idinka inuu nila soo xidhdhameyna ahayn sidii shaqaalihiisa caymis caafimaad idinkana shaqaalihii aad u diwaan gashataan dadka noocaas oo kalea inaad rejister u samaysaan oo aad diwaan gelisaan mise idinku inaad u tagtaan xafiisadadka noocaas oo kale ah ee bayac mushtarkas kale ee grossistga oo kale dad fara badan ay u shaqeynayaan in xaggiina ay yimaadaan wadankooda ay diwaangeliyaan sidii caymis lagu helo oo caafimaad ay u helaan oo ay uga faa'idaystaan mashaariicda xagga horumarka caafimaadka caymiska caafimaadka way jirtaa de qaar maaragtay maxaaday iyagu sali saaray oo nidaamka ku socda de in badan oo aan iyagu nidaamka la socon way jirtaa oo xitaa maxaaday shirkada hay-adaha ay u tagaan ya soo duwa maxaaday waxay u baahan tahay maaratay inaan ortay sensibilisation in maaratay wacyigelin dadka aad loo wacdigeliyo talabada waxay u baahan tahay controlkiina dee markasta qofkii dee suuqii maaratay maxaaday shaqaalaha in la ribishana maaha de oo dadkii waa cabanayaan oo wuxuu ku oranaya dewarde dad maalin walba itimaadi inuu control maalin walba shaqadii baad iga joogsanaysa magaranaysa donk markaa de anagu labadii baan kasku eegina dhibaatadaasoo aan ognaynay ka taaganta adduunka oo dhan sidii dadka hadba in loogu soo dari lahaa shaqaalaha normalkay noqda waayo ninkii maqsoqaad bas buu wada waa shofeer ayaama biyoon buu qaataa birtoo lagu dhibanaya reerkiisa waa bover waxa allaali waxay ku noolaadaan ma haystaan ilaa ratrad ma leh caymiska laakiin uu ogolyahay qofkaas inuu caymisku hadduu caymisku qoran yahay reerkiisu waxay heli lahayn dee wixii shaqaaluhu helayay mar ninka shaqaalihi markuu dhintay shirkadu ama dowladda u shaqeeya markuu dhinto ratradkii raadi dowladda kulahaay reerkiisa kusoo
kusii noolaan kar lahaayeen oo kale UK ilaa semester hadduu markaa istaawan geliyo oo bishii wixii marka waxaad muddo dadkii wali inaanay san ugu dhacsan iyaga shaqalaha laftigoodii ilaa dadka soo shaqalaha inaan san ugu dhacsan hadduu semester ku ninkan qorraan lahaa inuu de way uu ninkii shaqay reer min taajiro kale oo maanta oo kale oo biruka oo kale iyo lamid noqonaya mugti ninkii reerkiisa uu shaqaynayay yoonka keenay birima ku dhigto reerkii oo dhan dhiirdu ku jira marka waxaad ku leedahay talad siinaysaa ee dadka noocaas oo kale inay soo qoraan oo xafiiskii la yimaadaan oo seenasasti ay tagaan oo wixii shaqaalu waxay ay lahaayeen ay caadiga ah helaan haa talad siinaya wacdigelin weynna waxaan ka filayaa maarta inay dowladdu sameyn doonto muddo dhow in dadkaasi ay isku noloshooda meel u dhigi lahaayeen waxaan yuubiyahan in maanta hadii wax ku dhacaan biritoola meel u jiraanay jirin uga bixi lahaa qofkii waa sidaa sheegtay hadda waxaan weli ku jiraa barnaamijkeena hanaqaadka horumarka iyo mawduuca xagga shaqa abuurka jamhuuriyadda jabuuti iyo shirkadaha faraha badan ee dalka ka socda iyo shaqa abuurka ay sameeyeen mawduucyo fara badan oo shaqadan ku saabsan ayaan kusoo soconaa sidii xarigdhihii oo kale oo isaguna isagu si aada dad fara badan ay u hadal hayaan sidoo kale sandikada shaqaaluhu waxa ay qabato anfibta sida ula shaqeyso daryeelka shaqaalahaas oo sameyso amuurahaas oo dhan waxa ay tahay mid aan kusoo qaadayno barnaamijkeena hanaqaadka horumarka oo maxamed ibraahim madaxa xafiiska shaqagelinta agteeda uu fadhiyo qormada maantan waa xaggii shaqagelinta maxamed ibraahim wafdi ka socda dalka bangladesh oo dhawaan soo gaaray jabuuti waxay la kulmeen xasan idriis wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka waxaana ah si toos hadda telefoon aynu qadeynaa telefoonkaasi intaan usoo noqon waxaana ay sheegeen in jamhuuriyadda jabuuti mustaqbalka dhow ambasaaradaha lagu soo aadan ay noqon doonto hadda telefoon ayaa jira oo khadka telefoonka ayaanu ku noqonaynaa intaan su-aashaas iman alo habeen wanaagsan alo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam salam barakaatu habeen wanaagsan waa habeen lamida magacaaga iyo halkaa ka soo hadlay soo goorayn habeen lamida hay waxaa ka soo hadlaya centrevilleka hay magaca magacaagu waa fuad mawduuca ma la socotaa fuadow su-aashaydu waxaan doonayaa directorka fiibta inaan weydiiyo madaxa xafiiska shaqagelinta shirkado baaqa example imika cv lagu sameeyo cv halkaas baad igu noqon fuad halkaa baad igu noqon kari ha marka waxaan doonaya inaan ogaado shirkadaha for example shaqaala u shaqeynaya waan ku maqlayaa marka waxaan doonayaa xaggii loo mar lahaa shaqaalahaasi dib shaqo kale ay u heli lahaayeen shaqooyin badan ayay kasoo shaqeynayeen wadad badan sidee halkee halkii loo mar lahaa halkay ka heli lahaayeen for example indemnitygii hay waxaad leedahay shaqaale waxaa jira shaqadii markay ka dhamaatay shaqadii laga fadhiisiyey marka xaggee bay u marayaan sidee u heli lahaayeen indemnite iyo xeer wixii ay u lahaayeen waad ha su-aashu waa soo taama halkii ay mar lahaayeen procedurkii ay mar lahaayeen hay iyo ha si wanaagsan baanu ku fahnay fuad aad baad umaysan tahay sida wanaagsan aad uga qayb gashay barnaamijka hanaqaadka horumarka adigoo qaba su-aal meesha taallo oo muhiima maxamed waxa uu ka hadlay fuad may jiraan shaqaalo shirkadihii waqtigu ka dhamaaday ama contract ay ku shaqeynayn contract an determine ama contract determine uu yahay xilliga ay ka dhamaaday marka shaqaalahaas wuxuu u baahan yahay wixii xaq iyo xaquuq uu lahaa inuu helo idoo xeerka dalka u yeelana uu siinayo ee shaqaale kasta wuxuu xeer u leeyahay inuu helo arrintaasi maxaad ka jawaabi lahay waxaan ka jawaabi lahay hortay labana kula qaadaya hay ma wixii shirkadan lagu shaqeynayay ku lahaa xaq taas waxaa jirtaa biroga inspectionka ayuu tegi doonaa isaga oo arji qoranaya wixii uu ku dacweeyey dacwadiisii de uu ku sheeganayo hay markaa xafiiskaasaa la eegi doonaa arrinkiisa uu yeedhi doonaa maxaa yeelay qofkii shirkadii uu shaqeynayay dhexdhexaadin doona marka ugu horeysa haddii dhexdhexaadkaas socon waayo marka isagu qaraar ka qaadan doona qaraarka hadduu socon waayo maxkamadda u gudbiya maaragtay kasii sarreysa ee shaqaalaha hadduu qofkii de shaqasi u heli lahaya iyo shaqadoon hadduu yahayna xafiiska shaqada isagoo dacwadiisana iska waqaaduu doono yuu iska qori doonaa yuu iska qori doona dhinaca kalena sheegaya u heli lahaya waxa weyaan inuu maaragtay markaa laba sawir iyo maxaa yeelay waraaqihiisii iyo diplom
يفرص ما يقال فرص ما ديو يقال فسوش غيبة سيفي سيفي كليا سيفي سوشي برضو واحد النوع معنى سك كلمة حرق له لي محايته إنه حرق له كلمة اللي أنا خسر المقرن السنين بدي هاي بدي أحاول أشارك هذا أدوك واحد جرب أشارك هذا نور له هاي بدي أحاول أن إنك أضع شقالة الدنيا وحقول شقالي ما هو كنا هاي شقالة هو كنا سمرك يدو واحد العكس سين سام أنت شقالة هو كنت هل هسيب يستعيس شقالي بدي أحاول مدي يدو شقالي له ولا وريه شقادو بانت شقالاي كان بخو قبانايا لاكتر انا سيدو انا يجي محاي داي الشقالاي ينو مشاركو دي سيناي دي طور روك لي ان تصلح كتبو محاي داي ليبراليزاسيون عند مارتي شقادا هاي اول شقادا مارتي انا في بقعد كويس نريدو بقعد انت وجرتي شقادي دلا بلاليو سي ادوك كلو لوغ شقيني واي ادوك اوردر اولت ها ادوك دو ويرتا مغا ان بدي اتكو تقدي عندي شقيني كان يغو حار كوما لقفك مشارك سين العق قاطن بس بس اخسي خلي يفهمين والموضوع لو بهين واي دكتور بدن او شقاله وحي كعودان حرق لها اي كعودان او وحي شيغان ان العقتي سو انو حرقنه خنيا دو هايستان سامي كان شيغان سو كلي دد كلا سين دد بن ايغو هلان اي دو لبد دعما كلا ايغو اي صفر بدن ايغو هلان ما مجي ها وها وين شرعي كو قرنت هبل دي نينك حرق لي برك اذا قفك حرق لها ام شركه نوعاس اي دونيسا ان شقاله ما ليسو اي غانت كو هيسو برك ارجيغا اي سو قرنسو ام ايدين ايمانيسو اي دموندكي يا اوغلاشي اي اني ويديسنيسو ها ما اي كايتان سدي حق لو مره دو حلقه غورتي ورتي ان ما حجرتن حيدي واي انا في باي صح غارنتي هاي ان اي مارس التريزور هذيكتو ان انا في باي صح مرتو دو قفاسي انو محيدي هاوش الهروج وسوش خينجري اما اقونتي دي لي هاي اما مارينتي دي لي اما مورا هام بده هاي يا ان ما حجرين كم حيدي بدي انكار كي محيدي ان انترنت ضد محيدي لا واحد ما هيدو شقو كواس ملك دو انجلسين او قرن دي بلو في صوت ولا اي ما هذه لا دي بتد شقين انه وحصو ما هذا وحصاصو كلا كوا ما قرن ولا يكو شرعي اصلا يعني قرن ما يغ انه مركي سو دغان دوسي بودا دوسي كده ما هذه دكتور جلال كو انانيزي ما هو قد بنا وزاره مارت شغاله او اقرم ما قسيس ما هو لا قرن يا ان شرعي انا سفي عندو قرن يا لوكسون انك حرق لي كما قاتو لعب وقف خوش قاية. سووا حكاية قاطع وكل عفت كل هي قفقا وهوش وقبلية. سركض النوع شقية. وبيكم كم نوع ويان بين قفة شقارة شقية سرقة قاطع. إذا تجيبه هو استبدل يا إن مارتي. يروح وين حفرنا تمش. صالح كم خورة كوي شينين حلق لها هي قفقا وش كان دورها حلق لها. قفقا حكورنا يا ورد بقول كم بليرو أنا سطر بليسيا حوكرهتها. لكن مركب كل شيء يعني هذا كونترا هذا كله كل واحد أنا صدق ما هو قاضي هاي ما كل مسك ما أراه ما تيتن صحيح يدو صار يسوي واحد كذا يندح يدك هاي هدي هو مركب أول حركة صباح ناشي ده إن قد أتكون سكيلة دي من واحد من جيران إن هذا سنة فرانتي شقى أبورك يشقى جين تبع واحد من بيك قبطان إنه كبار زمان بعد ذلك اكتيد إن حرق ليش دل في جرة وحوي يعني إلا نورتون إن إلا حوش غيسا أفركم بحيث عشانكم كلوا لوقف هاي. يا شقية إنك استوى شقية بس بدي أنا شقدة رسمية هاي والله بدي صلوات والعسكري سوى كونترا يعني جرعة الجديات هاي إن دواك صور أكتر كيف شقية يعني هو شيء وحبيك قفطان وحبيك قفطان وحبيك طيب كل مرة برا خلاص لو صوب عند مرة خلاص خلاص مركز أحرق ليه هي شقالي كلا عوارية مركز نيم مدينة مركز نيم مدينة سنة مصاره أسبكسون كنا رايقو بتغان ولا الحادية إن ميدو بدو حلقة دو دي سي ولا سوء أغالك سوء جنون كرايان
halka kulti kareen waa labayaga halka isku yimo karaan dow wal loo sheegam loo biyan dinu wal gartiis buu qaata hadaan garta qaadan waayo inaad maxkamada lagu jeeyo ha marka saas ayaa loo soo qala dhaqmaa dadkaasi saas loo dhaqmaa ee tu kala tala xaqii sandikada shaqala dibay qoflo diin jirto soo shaqayo filoyin kursu jilo xakamida horta shaqadu waxa weeyaan nidaam bay leedahay qofka binaadanka marku shaqeynayo qofka uu shaqeynayo xaq buu ku leeyahay in shaqada lagu diray hawsha lagu dirayna xaq bay ku leeyahay qofkin maxayday si maxayday si uu habboonayay ee wajib inuu ku ahaad shaqadiisa uu guto haday tahay marti saacadii la shaqeynay iyo haday tahay hawshii la qabanayay iyo haday tahay maxayday in hawsha uu qabto warbixinteedi oo meel kasta de qofkii bararaa oo ka warramo maratay waa sakriib profesional iyo waxaa soo dhan in ixtiraamo bay leedahay mid ka mid ah kooxda dhalinyarada shaqadoonkaana bal isxisaabiye idinku yoo sanadku waa 300 iyo 560 in soo soo waxaad kala hadal kala diray qaado ayaa ta shaqadoona taba calaamadii waxa taamada shaqadoona tahay aad maxay leh lix blood shaqadoon gaadho ayaa markay tirsid ay lix blood gaadho tinna shaqadoon ah hadii gaadho weyn aad shaqadoon matiide ta kale wal ugu nasiib fiican yahay leh xaga shaqada oo waxa jira qof maanta iskuul ka soo baxo maanta waraaq qorno bir shaqada qabtay jira waxa jira qof saddex blood ugu soo noqdo oo maalin walba aan dirno ama inta badan baan dirno oo haddana aan shaqadii helin anaga lagu maxay dhan markaa dee inkastoo aan ku dadaalno suuqa eegno inkastoo isku dayno martay inaan martay dhalinyarta aan u maxayday tilmaamno oo dariiqa shaqada loo maray hadba halka shaqo jirta de aan u tilmaamno walaalo war waxa jira shaqo saasa jirta tan si gal inta aad iska jirtid suuqa de dibadi waxa jirta dhalinyar badan oo badiya kuulo saaru shaqadan de fiidin maaha de adduun soo socdaymka adduun waxa socdaymka horta ku meel gaad oo bartay inta suuq iska joogtid talaabo talaabo haa ku meel gaar waxa laga yaabaa in wax ku fumaan ma tii waxa la shaqo dhalinyaradii ee shaqaraadiski hadaba shirkadaha iyo hay'adaha dalka ee haddii aan noqoto xagga private iyo xagga public ee ku yeeran maxaad ku leh shirkadaha xoolo la hadlay maxay ay horta waxaan jecelnahay inaga soo wargeliyaan baahidooda waxay u baahan yihiin shaqaalay u baahan yihiin mid kale in inta badan waxaad moodaa inaan la wargelin waxaan jecelnahay in noorgeliyan war sanadka aniga intaa soo qofbayga baxay soo rataradu baxaysa ilaa dhalinyaradoodii weyn dhalinyaradan kuwa shaqada war waxaan ubahanaa inaan ku shaqaalo noocaasa waxaa jirta in bankan salama bank oo kale aad iyo aad noola shaqeeyay waxaa jirta in markii aan dhalinyarta geenaynay banako dhamaan u yaadhnay waxay naga qaadeen boqol iyo afartankii ilaa boqoleeyi ay banan ku qaateen oo istaajo u qaateen in dad badanna shaqada u qoreen markaa dee saa banako nagu shaqeeyan oo kale waxaan jecelnahay inay heedaan in maxay shirkadaha inta kale kasoo qaado shirkadaha dhismaha kasoo qaad maxay ha shirkada badan transport logistic kasoo qaad shirkadooda inay dee boorarku aad bay igu nolo shaqeyn laftigooda mugta oo maxayday dhowr jeer baan nolo shirnay maxayday madaxdooda maxayday resource manka ku saabsan ha in wax badan way nagala qabteen maxayday shaqagelinta maxayday dhalinyarada in intaaba odhan la ta kale dhalinyarada inka barnaa oo tababar aan u furnay say iyaguma ugu samaysan lahaayeen xirfad ay ku shaqaystaan in waan wadnaana boqolkiigu horreeyey magaala jabuuti boqolkiigu horreeyay inuka ka soo baxay in ilaa iyo maxaa yaday 300 oo kale waa la furmin doonaa ilaa 500 jabuuti laga furmin doonaa hijada ilaa
بقول بلقى فلمن دولا يهوش أبو جيرنا مفتي إن دلنا رضو حنج الله مارتين سيد بلوس صدام وايد الشركة دي على أول رقم سيد الدنيا هم دي كسوق جلوك عليهم برضو شغلة كتير سيلة دي معايا دي ما وترى وقت صالة إيوه دلنا رضو ولا دين ولا فيك تنظر جدا دلنا رضو دي قليلة الله قصيرة إيه حاجة شغلة ده وده الواحد سوق يعني قبل قبل دي برنامج كين حركات كورة مركز تي في قرن جمهورية جيبوتي برنامج كمان توه حنا قصوا قاعدة ناي قرما يدو كحه قرا ميسي شغل قرنت الجمهورية جيبوتي تاس أو سب العرن أنا وجه هذا الله إن فرصة فربنا ذلك أي كسر عن تاني مدوين كود البيئة أو كذا حاجة شقة أبور كذلك مشاريع ده حاجة مرسينك جديد ك يستوك الحاجة الاسم ياش ذلك وواحد يسرق لي إن أنتوا إن فرصة فربنا وشقة أبورة ده اللي يردو أي كهشة إذا لقى دقائق سياسة الحكومة ده مدحوين الجيل وخرموت كي هاي كذا واحدة شقة أبور ك وح ما أنت برامج كنا مرتين نجوها عاوة محمد إبراهيم oo soo madax ka ah xafiiska Djibouti ee NFP ee shaqaalinta oo qaabilsan ee xagga shaqaalinta si wanaagsan ayuu uga hadlay su'aalo fara badan oo dadweynuhu ay soo weydiyeen sidoo kale mashruucyada wasaaradda ee xagga shaqo abuurka ee shaqaalinta ayuu ka hadlay iyo sidoo kale sida nidaamyada looga baahan yahay dadka ee ku shaqo raadiska ah inay u soo gaaraan xafiiskaasi NFP oo ay soo dhigtaan waraaqadooda ku aadan in shaqo raadis ay yihiin sidoo kale waxa uu la hadlay hay'adaha ka hawlgala dalka hadii ay noqoto kuwa sida gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale kuwa dawladda oo ay ku dalabka ay rabaan oo ah inay u soo gudbiyaan xafiiskaasi NFP sidii ay ku raadigu soo saari lahaayeen ama ay ugu soo xili lahaayeen dhalinyarada iyo ku shaqo raadiska ah iyo heerka ay u baahan yihiin ama heerka ay taagan yihiin intaas waxa ay tahay qaybtii ugu horeysay ee barnaamijkeena hanaqaadka horumarka oo maxamed ibraahim uu naga qayb qaatay hadda waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay oo iyadu waa shifrada juurka ama lambarka maanta oo bisha ay tahay 27ka Oktoobar 2017 maanta dunidu waxay tahay maalinta caalamka ee ku daryeelka ee archive-ka audio visual-ka amba sawirka iyo muuqaalka isracsan sidii loo daryeeli lahaa loona tixgelin lahaa loona dhowr lahaa waxana adduunka gaar ahaan beesha caalamku iyo hay'adda UNESCO ee adduunka daryeelka hantida ay sheegeen in ay tahay maanta maalin si gaar ah lagu asteeyay shaqaalaha adduunka ee ka hawlgala waaxyaha archive-da ay leeyihiin telefishinada dunida oo dhan ku yaala jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan TV-ga qaran ee jamhuuriyadda Djibouti ee golaha radio-ga iyo telefishinka jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxa agaasimku meel mariyay istaraatiijiyad ballaaran oo ku aadan in la daryeelo lana hubiyo lana ogaado hadba halka la marayo dunida sidii loogu shaqeyn lahaa nidaamka dokumentaasiyonka ee ku aadan ee xagga archive-ka iyo kaydinta cadaaladaha sawirada muuqaalka codadka inta oo dhan tan iyo markii la aasaasay TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Djibouti hadaba xafiiska archive-ka ee golaha radio-ga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxa uu yahay xafiisada Jamhuuriyadda Djibouti ugu horeeya ee xagga daryeelka ee sawirka iyo sidoo kale codka iyo wixii la halmaala ee kaydista ee qoraalka iyagu ka mara kacaya taariikhda xusuusraca ee Jamhuuriyadda Djibouti waana taageertay maanta inaanu door bino in dadweynaha aan u soo qaadano maanta inay tahay maalintii adduunka ee daryeelka ee waaxda archive-ka audio visual-ka oo iyadu ah xagga kaydista ee qolka kaydista iyo sidii loo daryeeli lahaa iyo sidii loogu shaqeyn lahaa ayo dunida maanta aanu ku suganahay horumarka waaxda tiknoolajiyadu iyo casriga ay soo galiyeen in dunida maanta si wanaagsan loo keydin karo boqolka sano ee lagu soo aadan wixii sawir iyo muuqaal iyo video ah oo lagu hayn karo aaladaha cusub ee soo galinaya iyadu ay tiknoolajiyada casriga ay waato ee ordinaatorada oo ay ku hawl weyn ee ku soo biiriyay ee dunida dal walba adduunka ku yaala idaacad kasta oo adduunka ku taalana waxay leedahay qolkeed ee Djibouti TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Djibouti oo la jaan qaadayo idaacadaha maanta ka baxa dunida oo dhan gaar ahaan dalalka caalamka oo dhan intaas waxay tahay qaybta aan ku soo afmeereyno barnaamijkeena maanta ee hanaqaadka horumarka ee TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Djibouti oo markale aan u mahadnaqay martisharka koobaad ee barnaamijka maanta Maxamed Ibraahim madaxa xafiiska shaqaalinta ee hay'adda NFP ee Jamhuuriyadda Djibouti taas oo la aasaasay sanadkii 2007 waxaan ay ka dhalatay rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan in shaqaalaha iyo sidoo kale ardayda iyo sidoo kale dadka shaqo raadiskaasi wanaagsan xafiiskaasi ay u gaaraan kadibna hadba halka suuqa shaqo ay taagan tahay ay ula socon karayaan cidii nasiib fiican halkaas ku heshana shaqada
eebe akasiye amba ku helo waxa ay ahayd amuraha maanta iyo qodobada maanta aan ku soo qaadanay barnaamijkeena aan qaadka horumarka oo idinka dhahay anigoo ah Nasir Umar barnaamijku waa soo diyaarintii xafiiska Grow Magazine ee TV ga qaranka Jamhuuriyadda Djibouti waxaanu mahadnaqaya farsamayaqaaneynta ee faraha ka gubtay ee aadka u wanaagsan ee TV ga qaranka Jamhuuriyadda Djibouti ee hadda tabinta sawirka iyo codkaasi ee tooska u soo baxaya ila soo ciirayaan anigoo ah Nasir Umar iyo baahda farsamayaqaanka waxa naga tagana daawada rasaas iyo nabadgelyo la socod wanaagsan jimcaha xiga qodob kale ee aan ku soo qaadan doono barnaamijka hanaqaadka horumarka ee TV ga qaran ee Jamhuuriyadda Djibouti.